gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee u cidijineer Faysal Cali Waraabe ayaa maanta waxa magaalada Gabeley kaga qayb galay xafladda shaacinta musharaxiinta golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee gobolka Gabeley. Munaasabadan shaacinta ah ayaa waxaa hankooga musharaxnimo ku shaacinayay musharaxa golaha wakiilada ahaana wasiirkii hore ee wasaaradda warshadaha Soomaaliland Shacayb Maxamed Muuse iyo musharaxa golaha deegaanka gobolka Gabeley Sitiin Cabdilaahi Cige. munaasabadan oo ay Ilyartus qabatay isla markaana dadweyne aad u tiro badan oo taageersan musharaxiintan ay ka soo qayb galeen ayaa intii ay socotay lagu soo bandhigay suugaan iyo heeso lagu taageerayo musharaxa golaha wakiilada gobolka Maroodi Jeex Shacayb Maxamed Muuse. xafladan oo si bilan loo soo qaabeeyey ayaa waxaa ka soo qayb galay dhallinyaro, haween, odayaal, cuqaal iyo dadweyne aad u tiro badan. ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga u cid ee gobolka Gabeley Cabdi Cabdilaahi Daahir oo gudoomiyaha xisbiga u cid injineer Faysal Cali Waraabe kusoo dhaweeyey gobolka. Gudoomiyaha xisbiga cadaalada iyo daryeelka waxa uu nagula dardaarmo barnaamijkiisu yahay inaannu u soo xulno xildhibaano tayo leh oo tamar leh oo waxtaraya deegaankii iyo dadkii laga soo doortay. sidaa awgeed ayaanu u soo xulaynaa xildhibaanba xildhibaanka uu ka culus yahay. sheegayaa gudoomiyaha xisbiga oo aan todobada caaqil ee ruuxaad jiif caaqilkooda waxaanu gacanta ku haynaa warqadda ay u qoreen Shucayb Maxamed Muuse. gacantaan ku haynaa iyo Cabdi Naasir waa labada musharax aanu ku midaysanahay, aanu sida weyn u soo dhaweynayno, aanu garab taaganahay musharaxiintaasi waa niman bilgale. Faysal Cali waxaan u sheegayaa haddaad mooyso inaanu wax kale kuu keenay, waxaanu kuu keenay caylab kheyro, aanu kuu keenay caylab kheyro, ayaanu kuu keenay. Gudoomiye, waxay ahayd haddii gobolka aad ku ahayd kolka hore aad ku ahayd marti, maanta waxaad hantiday ninka qiimaha ugu fadhiya gobolka Gabeley ee cagaaran. Shacayb maanta nin tala tilmaamayatay waxaan u baryaa aqaan khalaab leeyahay. waa ninka gaali ahay doortay waddanka Ilaahay keligiis wada. qofku markuu kalsooni qabo uu xagga Ilaahay iyo xagga aadamigaba ka qabo. musharaxiintaasi horta wax weyn way guulaysanayaan, ha guulaystaan. Shacayb marka laga soo qaabto nin dowladda u soo shaqeeyay oo degmada Gabeley Maayar ka soo haab u ahaa, waxa uu soo qabtay iyo horumarinta uu gaadhsiiyey waa midta aynu aragna oo waxaynu ka sugaynaba maaha. Maxamed Muuse Boox iyo Naasir Abbaas waxa weeye labadaasaa soo dooranay golaha sare iyo golaha hoose soo dooranay. waxaa leeleey gudoomiye in badan baa u samirsay inaad kursiga fuusho maanta raaskii kursigaad ku buulaysay xarigeedii gacanta laysaa inaga qabo. lixdan sano kadib waxay soo ceshay dabayl isbeddel baa socota, dabayshii uu cid baa kacday isbeddel baa socda. nin soo shaqo tagay meeyahay anuu anuu dad baanu yimid dadkayga inaan qaadan gaadhsiiyo dadduunka oo dadka kale ku xiro yaanu yimid. anigu waxaan u taaganahay musharax golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland ee doorashada soo socota. waxaan hambalyeynayaa, waxaan bogaadinayaa dadka intaa leeg ee ii muujiyay inay garab taagan yihiin. insha allah u samayn doonaa inaannu qaranka u shaqayno, inaannu soo saarno shuruuc waafaqsan diinta Islaamka, inaan shuruuc badan oo qabyo ah qabyada ka saarno oo aanu qabyo tirro ayaanu ilaahay idamkii samayn doonaa markaad golaha dhageysaan. noqon mayno kuwa mushaharkooda ka mas-uula oo dantooda gaarkaa ka mas-uula noqon mayno, waxaan noqon doonaa kuwa qaranka iyo gobolka laga doortayba ka mas-uula. shimbirta qoolleyda la yidhaahdo qoor qabata biyaha kuma cabto, cidna la khasbi maayo shacabkan cid uu doonayo dooranaya. Cabdi Maxamed Muuse odayo codkiisa seeya dalkeena hoos dhanka yaala dhulka kor ha u qaade, dalkeena dhulka yaala kor ha u qaade ayaa way walaalaya. marka horena waan u aqbalay Shucayb, lamaanihiisana maanta waa aqbalinaa. Shucayb geed sare iyo geed hoose waa loo galay in la ilaa jooji hoos iyo hoos isiga waa la ila hadlay, waxay isku qaban kari waayey. Shucayb
كرتديسا وها ننمير نغري أضل عي وسير هذا دوري حلوان برتاي معمول كي دكان كيبا برتاي وحلو هرتشو سين كنا له كأو كوميتي ناي إسيقار كرول بقوشيبا وأنا يا حرام إن شاء الله تعالى ومحمد عبد عمر محمد دور كربين تي إس بي سي قبل كجبلي أنا بسوحان استعمال سمتل السجو مو استعماله سمتل أنا قوين بدل ما سمتل كوه الكراه بل سي السجو سدا نص مين كرايا ورما هي رنمية ورنتي أفر اللي بعدين كيس عدد وحن كوه لا لبكون إيشان بقول أوشيلن هو بلاش بشي أورلنا وحن كوه لا شن دولار أو كليئة عادي ما هو محل مرور يقول شيء قوي فكر فكر فكر